dabayaaqadii abriil ee sanadkan labada kun iyosaddex iyo labaatanka dowladda soomaaliya waxay bilowday dagaal humusoka, ka dhan ah musuqa iyo boobka daqliga ka soo gala ilaha kooban ee daqliga dowladdu ka yimaado ilahaas ayaa waxaa ka mid ah garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada muqdisho oo bixiya adeegya kala duwan oo muhiim ah dagaalka ay dowladdu kula jirto musuqa iyo xatooyada xoolaha dadweyne ayaa ilaayo xad wanaagsan waxaana uu sameeyey isbedel tugan oo muujiyey in haddii saraakiisha ka howlgasha ilaha daqliga ay si wanaagsan oo waafaqsan sharciga u qabtaan u xisaabiyaan una xareeyaan islamarkaana ay maareeyaan ay dowladdu heli karto daqli kaalin weyn ka qaata inay bixiso adeeg dadweyne islamarkaana ay xal u heli karto dhibaatada iyo cadsiga dowladda ka haysta xagga miisaaniyadda adeegyada kordhinta fiisaha iyo fasaxa shaqadaoo ka mid ah ilaha daqliga dowladda ayaa sameeyey isbeddel daqli oo aad u wanaagsan kaas oo aad uga duwan sidii uu haabilihii ka horreeyey dadaalka ay dowladda ugu jirto dabargoonta musuqa iyo xatooyada daqliga dowladda haddaba waxaan halkan kula wadaagaynaa muwaadiniinta soomaaliyeed xog kooban oo aan helnay taasoo isgarabdhig ku samaynaysa daqliga dowladda uga soo xarooday labadaas adeeg lixdii bil ay ugu dambaysay bishii janawari ee sanadkan labada kun iyo saddex iy labaatanka kordhinta fiisaha waxaa ka soo xarhootay afar boqol saddex iyo labaatan kun sagaal boqoliyo konton doolar fasaxa shaqada soddon iyo lix kun iyo shan boqoloo doolar kordhinta afiisaha waxaa ka soo xarootay saddex boqol shan iyo toddobaatan kun shan boqol iyo soddon doolar fasaxa shaqada koob iyo toddobaatan kun boqol iyo lixdan doolar maaj kordhinta afiisaha waxaa ka soo xarootay laba boqol siddeed iyo lixdan kun siddeed boqol iyo afartan doolar fasaxa shaqada siddeed iyo toddobaatan kun toddoba boqoliyo toddobaatan doolar abriil kordhinta afiisaha waxaa ka soo xarootay laba boqol koob iyo soddon kun afar boqoliyo lixdan doolar fasaxa shaqada laba boqol sagaal iyo toban kun laba boqol iyo sagaashan doolar mey kordhinta fiisaha waxaa ka soo xahootay saddex boqol koob iyo lixdan kun afar boqol iyo toddobaatan dollar fasaxa shaqada saddex boqol lix iyo siddeetan kun iyo lixdan doollar bishii hore ee juun sanadkan labada kun iyo saddexiyo labaatanka kordhinta fiisaha waxaa ka soo wa xahootay afar boqoliyo siddeetan kun shan boqol iyo konton doollar fasaxa shaqada ku dooro xirmada bilaha anlimitedka adeega dhammays xawaaro sare iyo qiimo jaban ku shuba shan iyo toban doolar oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhamaanayn muddo bil ah uga shubadahaboor nmbrka xidig hl ibrhal afags